أي تاريخ ذو شنتي بيشي الحاد لغدا كوني يلاتني أفر وعن جوغنا تريس كويت بوريس كمنتلان هل كان واحد كده عشير هاي سوي ما دين سراكيش السرسرة عيدا كبوريس كدولة منتلان دع ذا الحرير تا كيس كده عيمان دورة دي وقال بوساسو وعربنا عينا ددوينها يدولة منتلان وشاقنو sida aan ugu xunnahay dhacdooyinka soo noqnoqday oo muddadii u dambeysay ka dhacay magaalada Boosaaso kuwaas oo lid ku ahaa ciidanka booliska sida la socotaan ciidanka booliska dowladda Puntland oo xil saaran nabadgelyada guud ee waddanka ama dowladda Puntland waxa uu la shaqeeyaa bulshada si dhow wuxuu la shaqeeyaa maxkamadaha وعيدك وحل سارا شرق إيران يشرق فلين انتوا ما ها عيدا سياسات ما ها عيدا شقوين كارا هم عدكار لشقية وحراد وحنا هاي إن ما نكستا هاي نمن شاقنا ينيين عيدا تولد بنت لان كترسان و أمنو يترق كلوف ربضان ودا أي تاركت كالكتان أو بيكسدين ciidanka booliska oo inta badan shaqooyinkiisa maalinlaha ku jira maaha markii koowaad labaad saddexaad ee ciidanka BSF la dhaho ay weerar iyo beegsi ku soo qaadeen ciidanka booliska waxa ugu horreeyay 2022-kii kiis ka dhacay xeebta agaarka xeebta Boosood oo gaari booliisku leeyahay oo wata calaamadii booliiska ay ciidankaasi ula kaco weerareen ay ku dileen hal askari 7 kalena ay ku dhaawaceen waxaa kaloo saliga iridiisa ay ku dhaawaceen 2022-kii askari ka tirsan ciidanka booliiska 2024-kii waxay sargaal ciidanka booliiska ka tirsan ay ku dhaawaceen kontroolka magaalada Boosaaso bishii May waxay qayb ka qaateen hub si sharci darro ah looga soo dejinayay xeebta magaalada Boosaaso halkaasoo ay ku dhaawaceen sarkaal ka tirsan ciidamada amniga maanta waxay weerareen saldhigga dhexe ee Boosaaso oo ay ku dhaawaceen 2 askari oo ciidanka booliiska ka tirsan halkaasoo ku xakaxaysteen 2 eedeysane oo saldhigga ku xirnaa kuwaas oo maxkamad suge ku ahaa halkaas kana geystay magaalada Boosaaso falal amni darro iyo weliba dhaawacyo ay iyaga laftigooda isu geysteen waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Puntland dhacdadaas foosh xun inaan ka xunnahay inay tahay arrin dambi oo weyn oo soo noqnoqotay waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo ciidamada kale ee ammaanka ay ugu horreeyaan ciidanka taraawiishta inay ciidanka booliisku cabasho buuxda ka qabaan inaysan ku shaqayn karin xaalada noocaas ah oo magaalada Boosaaso ka jira waxaa nagu dhacay sirtaag shaqo oo muuqda annagoo og duruufaha waddanku ku jiro kala ra'yi duwanaanshaha laakiin waxaan u aragnaa waxa ka socda magaalada Boosaaso inay tahay taarget gaar ah oo ciidanka booliiska ay ku hayaan kooxdaas waxaa kaloo xusid mudan shalay in ninku si khaldan uga baxsaday laamaha cadaaladda oo la rabay in dib loo soo xiro inay daafaceen ciidankaas oo wata baabuur tekhnika ah magaalada garoowga dhexdeeda oo is-hor imaad uu ku dhex maray ciidankii booliiska marka waxa meesha ka muuqata ciidanka BSF inay tahay cid kale oo dhibaato ay ku hayaan aysan jirin inaysan siyaasad kale oo dowladis ku hayaan aysan jirin in waxa ugu weyn oo ay ka shaqeeyaan inay tahay inay beegsadaan ciidanka booliiska oo lagu yaqaano ciidan aan hubaysnayn bulshada u shaqeeya arrimahaas noocaas ah waxaanu si dhammaystiran anaga taliska booliiska ah u ogeysiinay maxkamadda sare ee ciidamada eedda iyo dembiyada ka dhacay magaalada Boosaaso oo xilliyadaas ah waxaanu gaarsiinay madaxweynaha dowladda Puntland
waxaanu u sheegaynaa dadweynaha reer Puntland in gafafkaas oo sharci darrada ay ku dhaceen ciidanka booliiska, waxaan insha allah rajaynaynaa in waxyaalahaas soo noqnoqday wax laga qabto, iyaga laftigoodu ay garowsadaan dembiyada ay gelayaan oo ay keenaan cidda dembiyada gashay oo ku eedaysanaa falalkaas eegay si sharciga loo saaro oo maxkamadaha ikhtisaaska u leh loogu gudbiyo hawshooda. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.